taliyaha xasilinta gobolka Gedo Cabdullaahi Cabdiraxmaan oo la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku jira xerada UK ee degmada Beledhaawo ayaa sheegay looga baahan yahay ciidamada inay isku diyaariyaan howlgallo loogu fulinayo deegaanada gobolka Gedo. Taliyaha ayaa sheegay in dhammaan ciidamada hubkooda loo dhammaystiray xilligan, wixii ka dambeeyana ay u diyaar garoobaan isku furidda magaalooyinka kala xiran. Wadad dambe oo shabaab u xiran iyo 4 wiil oo meeshaan wareegayso mooto wadata iyo gaari sakaraadaha meeshaan maray inaan dhulkan laga maqlin baa la rabaa. Waa ku filnaan kartaan ku filnaada cadowgiin, waa ka adkaan kartaan ka adkaada cadowgiin. Intaasoo raganimola isweydiinaynaa waa isla howlgalaynaa. Howlgalkan ay dowladdu sugayso waa mid lagu nadiifinayo dhulkan magaalo kastana la rabo si xora magaalada kale in la isugu gaaro. Waana qabanaynaa shaqadaas sida ugu dhaqsaha badan. Qorshaheedii kale waa la diyaariyey, qorshihii hubkoodin ka dhimanaana maanta la idiin dhammaystiray. Wixii ka dambeeya waxaa weeye yaa arkay in la dhaho wiilashaan yararkoo meesha wadaay, qofkii ka toobad keena iska daaya dhibaatada dadka Soomaaliyeed gacmo furan bay dowladdu kusoo dhaweynaysaa. Xanaana iyo waxbarashana waa siinayna. Intaas waa waxaan ayaga u hayna. Intaa wixii diido dhabahanka leexinayna. Intaa maskoogno. Cabdicasiis Cabdiraxmaan Xasan, Cabdicasiis Cycle, Raadiyaha Telefishinka City, magaalada Muqdisho.